dhismaha iga dambeeya waxa weeye dhismayaasha ugu caansan ee magaalada Berbera waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. waqtigan xaadirkana dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa ay ku hawlan tahay mashaariic aad u fara badan oo dhinaca horumarinta oo ay ka mid yihiin jidadku. bal hadda marka hore warbixin guud ahay naga siiyo hawlaha dowladda hoose ay qabato duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab. aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, booqashada noogu tahay halka, waxaan leenahay soo dhawaada Berbera. haddii wareysigeenna aan ku bilowno, bal hadda xaaladda guud ee magaalada Berbera waqtigan sida ay tahay? run ahaan iminka waxaan ku jiraa waqtigii kala guurka, marka xagaagu naga dhaxan qabagu soo geli jiray. marka guud ahaan magaalada iyadoo ah magaalada ganacsiga ugu weyn Somaliland, waxa ugu weyn walaa ilaaliya waxa weyn hadii jirin ahaato meel ganacsi oo wanaagsan oo nabadgelya. xaaladeeda guudaad bay wanaagsantay, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, iyo guud ahaan qiimaha ugu fadhida Somaliland qaabka ganacsigu ninka u socdo aad iyo aad bay xaaladan fiican tahay. xilligan waa xilli jiilaala oo xilliga qaboobaha, dad intee le-eg baa ku nool magaalada Berbera? iminka waxaynu ku jirnaa waqtigii kala guurka ahaa. marka iminka sanad kale jiilaalka noqoto, waxay gaadhaysaa ilaa 40,000 qof inay ku noolaadaan. waaye dhinaca adeegyada dowladda hoose ay bixiso, maxaad ka tilmaami lahayd ugu waaweyn? runtii waa inagoo soo yar koobaya adeegyada ugu weyn ee wasaaraddu ay bixiso dowladda hoose waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, iyo qaybta ugu muhiimsan waa cimiladu tay keento aad dhibaatada ugu weyn xagga leerka, taasoo markii ay suurtagal noqo weydeen la fariisiya leerka, maadaama mar waa loo baahan yahay leer la shito, ay noqoto in lagu soo warjeeyo dowladda hoose, isaguna uu ku jiro gacanta dowladda hoose. marka waxaanu wax badan ka qabanaa waxbarashada, caafimaadka, biyaha, iyo daryeelada kale caadiga dowladda hoose loogu talagalay sida nadaafadda, bilicda, shaqada u gaarka dowladda hoose. muddadii idinku gaar ahaan xilka hayseen, maxaa ugu waaweyn ee aad ka tilmaami karaysaa soo kordhiseen? runtii waxay markii ugu horreysay 2013 golayaasha deegaanada la sameeyo, waxaa loo sameeyna waxay ahayd baahi weyn markaa dadku haysay in qaabkii hore laga guuro, maadaama inaan 8 iyo 30 sannadood aynaan arag. waxaan odhan karaa muddada iminka 8 sannadood ay golayaasha deegaanadu jireen ama halkan aanu joognay, wax badan waxaanu ka qabanay inaanu hagaajino bilicda magaalada oo ah wadooyinka si ay u fududaato, maadaama ay tahay magaalo weyn oo ganacsiga Soomaaliland ku xidhan yahay, iyo geeska Afrika oo dhan kaliya sanadba gaadiid badan uu soo galayo, inaan dhibaato kala kulmin wadooyinka, wadooyin fara badan oo ilaa 12 waddo ah waanu samaynay, ay ku jirta xataa ta madaarka 4 kilomitr marka laga soo dego madaarka ay ku soo xidhan magaalada, magaalada gudaheedan firiya inay kulli aragteen. waxa kalena wax ka qabanay inaanu nahay dowladda hoose ee qura karta ee caawisa iskuullada secondary-ga, maadaama ay tahay waxbarashadu wax aad iyo aad qiimo weyn. waxa kalena wax ka qabanay isbitaalka oo aad iyo aad markii hore u liitay, lakiin muddooyinkii dambe anagoo la kaashanay inaanu magacaano dad ganacsata ah, runtii wax weyn ka qabtay inuu maanta yahay dhakhtarada ugu fiican Somaliland. marka waxyaaba fara badan baanu qabanay. muranada dhinaca dhulka oo sidaad la socoto magaalooyinka kale waaweyn ee Somaliland dhibaato weyn ku haya, Berbera sidee bay ka tahay? runtii waanu ka yar duwanahay, faanahay ugu yaraatay dhowr jeer baarika laga yar wareystay. waxa weeye Berbera dhulkeeda waxaa ku haya gacanta dowladda, waa meel aan reerna sheega karin dhulkeeda, ciidana sheega karin, buurta anigaa leh, banaanka anigaa leh, waxa weeye wax ku baxa nidaamka dowladda. Berbera waxaa saa loogu xafiday waxyaala baagti Ingiriiska u diiwaangashan ka nabad galay xurmurkii ka dhacay Somaliland. run ahaan maadaama ahayd magaalo qadiima oo boord ku taala meel dekeda, dad hindiya buu kulahaa, yuhuudi baa kulahay, carab baa kulahay, pakistaani baa kulahay. waxay dadweynaha reer Berbera ka hawlgaleen iyo maamuladii hore dhanay si loo xafido baagtii waaweyneyd oo hore si aan waxba ula lumin waaragta magaalada qadiimka. taas waxay keentay inaanu mar qura maamul dowladeed ka hoos bixin dhulka, oo qofka dhul doonaya dowladdu u imanayaa artuu soo qoranaya, dabeeto waraaq baa loo qorayaa, halkaa uu markaa tan banaan ku maray baa laga siinayaa, sidaa awoodeed waxa yaraaday dhulku inuu muran badan yeesho. waxaa kaloona suurtagelinay dhulkii loo jiray shacab eereyada
inuu sidiisii ugu banaan yahay wax kalena suurtogelin briso wax la yidhaahdo oo eriya way ku fadhidaa ay magaaladu leedahay maadaamaay tahay magaalo lafdhabar waa soomaali dhaqaalaheed oo saraagiba karaan oo dhulleyna weydiin karo in dhul weyn oo reseefa loo sameeyo marka dhulkii dowladdu ay lahayd magaalada waxaa ku leedahay 150 guri oo dowladdu ay leedahay cid qura oo maanta sheeganaysa kuma jirto dowladda gacanta ugu jira marka waa mashaakilka aanu ka nabad galay runtii isagoo dhulku naga noqonin dhul ganacsi ah waxaad wadda mashaakilka laftooda ganacsataa qayb ka qaadato dhulka haddii ganacsi laga dayo oo lacag badan timaado wax laga muran badan imaado laakiinse maamulka dowladda ayaan ka hoos bixin marka muran dhuleed ugu jiraan waynu kusoo noqon doonaa cabdalle arrimaha kale ka jira deegaanka berbera waqtigan xaadirka laakiin haddii sidaa tilmaamtay aynu dib ugu noqono maadaama berberi ay tahay magaalo qadiimiya taariikhdeedu inta laga warhayo intaybay dib ugu noqonaysaa magaalo ahaan wallaahi horta waxaa soo maray boqortooyadii welidee islaamka cutbaani baarkii noola jirnay masaaridii way soo martay oo turkiga hadda haa oranka hadlay waa turkiga waa asaar weyn kule magaalada marka laga hadlayo talyaaniga muddo yar buu joogay ingiriiska muddo yar buu joogay marka waxaan odhan karaa waa meelaha ugu taariikhda macba weynee somalilan waxaa jirta waayadan dambe in magaalada ku haysaan dad fara badan oo loo soo qabqabtay hawlo la xidhiira burcad badeednimada imise maxbuus baa berberaha ku haysaan imaga runtii way jirtaa horta maadaamaay tahay magaalo xeeleedkii burcad badeedu had iyo jeraale inkastoo aanan xuduuddeeda aanan weli soo gelin haddana maraakiibta qaar daadiya iyo qaar aanu ka foojigno aanu kusoo qabano meelahaasi marka la keeno kuma raajino sida sharcigu somaliland u dhigaayo inay iska xidhnaadaan maxkamad baa la saaraa markay wax ku caddaadaan waa la xukumaa saasaa lagu gudbiyaa jeelka waxaan filayaa iminka inay noqonayaan inaa dhowr ilaatan inta u xidhan burcadbadeed waxaad sheegtay in maraakiibi ay kusoo daadiyaan halkan maraakiibtaasi markaa miyay idinla soo xidhiidhaan miyay iska soo daadiyaan sidee bay ku keenaan halkan inta badan way soo daadiyaan inta badan run ahaan aagga nagu dhowbay dhigaanay ku daadiyaan iyadoo markaa ciidamadii xeebta ilaalay joogaan ayuu baa lahaa iyagoo la soo daadiyay lakiinse cilaaqaad toosoo naqla soo yeeshaa cid gacan idinka siisa burcadbadeeda aa ku xidhxidhaan magaalada berbera haba yaraatee ma jirtaa runtii inkastoo waftiyo badan inoo yimaadeen oo iyagoo soo maraya dowladda dhexe ay inoo yimaadeen oo dowladaha imika aada qaybta weyn uga qaata burcadbadeedu ay halka nagu soo siyaarteen wax badan ayna waxaan waxaad kala qabanaynaa ciidanka loo yaqaano koskaada xeebaha ilaaliya haddana ilaa imika anigu intanu kusoonahay degma ahaan weli dalabaadkii aan codsanay oo ka mid yihiin dooyaha yara dheedheereeya qalab casriya welina may soo gaarin lakse waxaan isiina sanadkan soo socdaa in wax badan ay qabtaan waatay baahida ugu weynee waqtigan xaadirka ka jirta magaalada berbera iyo deegaankeeda maxaad ku tilmaamadaa runahaan hortaa guud ahaan gobolku xagga caafimaadka aada buu wanaagsan yahay wa iska caafimaad qabaan inkastoo aanay baahi dhammaanay cabdisalaam haddana waxaa jira waxyaaba ay cimiladu keento baahida ugu weyn had iyo jeer ka warwara waxa weeyaan waa leerka dadkuna ay ka cawdaan inuu yahay qaali xukuumaddii hore laba mashiin bay mar keentay leerka berberin daqiiqad baktiyo looguma talagelin mashiinadii qaar baa xumaaday dowladda hoosiyadi ka duuska kaarsanaya mar baan mashiin gagmay iminka riboodkan saaka hayo hal mashiin oo qulaa noo shaqeeya waxaana jirta cabasho kale oo dadku ay muujinayaan layrku weli inuu qaali yahay marka hore waxaanu ka duulay horta in la helo layd haddana lagu xigsiiyo inuu layrkaasi noqdo mid shaqaynaya 24 saacadood ba iyadoo hore kale waa somalilan marka loo egtay layd gacantiisa ay dowladu ku hayso magaalada qoluu shaqeeyo haddana waxaa jirta magaalada berber waxaa ku nool dad silixsan dhaqaal ahaan oo ka soo jeeda qurno fara badan oon kari karaynin inay marwaxad yar helaanna loo baahan yahay annagoo jecel aada u jabo waxay ku xidhan tahay inaanu helo dhowr mashiin baahida iminka noogu weyn waxa weye sanadkan haddaana laba mashiin oo cusub helin dhibaato aada iyo aada u weyn ayay noqonaysaa degmada ku noqonaysaa waana mid daruuriya waxaana rajaynayaa sanadka in miisaaniyada loogu daro magaalada berbera waxaa tilmaantay inay tahay magaalo ay ku taalo dabcan dekedda ugu weyn ee somalilan dadka ganacsatada marka ay timaado ma
alaabadoodun bay kala soo degaan oo magaalada deedna way weydaartaan, mise qaar baa jira maalgashi magaalada ku samaysta? Horta waa laba siyaabood. Cabdisalaan, intii Soomaaliya ay burburtay qaabkan ganacsigu isbedelay berberi. Horta waxaa haysata berigii hore sawdi dhismayaasheeda bakhaaro, ganacsiguna wuu kala soo, anagu waxaa hoolseelarkan la yidhaha retail. Iminka waxaad moodaa ninkii ganacsada ahaa inuu 20 kun oo tan oo raashina keenayo hal kiiloona maysa uu keenayari hore yacni. Waxa runtii aad iyo aad dhibaato weyn u keentay degmada ayay noqotay, iyo inuu kobco ganacsatada yaryar ee kadiba faa'iido jirtay. Wasaaradda ganacsiga in badan bay arrinkan ka shaqaysay, lakiin waxaad moodaa inay sanadkan ku guuleysan doonto horta in la kala saaro. Taasi dhibaato badan waxay u keentay koobkii ay kubci lahaa ganacsatada yaryareed ee magaalada, waayo gaadhigiisii wuu keenay isagaa wata, cidii u shaqaynaysana wuu keenay. Wuxuu way dhaafayaan. Waxaa suurtagala ganacsatada reer berbera inay dib wajahda uga soo iibsato alaabta kasoo degtay berbera, waa laba furfurin. Waa dhibaatooyinka runtii qaabkan burburay ganacsigu wuu keenay. Lakiin waxaad moodaa muddooyinkan dambe inay ku soo dhigiradayaan in sharaayig iyo maalgaliyaal caalami inay maalgashadaan, sida carabkan aljaabir iyo xoolaheena runtii maxtare waaweyn malaayiin dollar geliyey oo ka dhigay qaar casriya, oo dhakhaatiirtoodii qalabkii uu keenay iyo dhismayaal cusub oo ka socda muddo rag waaweyn oo ganacsatay iyaguna inay maalgeliyaan foogyo badan oo ka cusba cusub oo imika laga dhisaya magaalada. Isku soo wada duu waxaad moodaa magaalada markay hore socoto. Dadka qurba jooga magaalooyinka kale gacan weyn bay siiyaan, hadday noqoto cisbitaalada, hadday noqoto adeegyada kale ee bulshada, hadday noqoto jaamacadaha. Gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, qurba joogteedu wax gacan ay nabam ka geystaan sidii loo horumarin lahaa deegaanka? Runtii waa su-aal wanaagsan, waataan ugu jecelahayna. Inkastood moodo inay gobolada kale qurba joog soo caawiyaan Soomaaliland, lakiin waxaad moodaa Berbera inaanay weli usoo jeesanin ilaa sanadka bartamihiisii. Waxaa yimi qurba joog fara badan oo wax weyn ka qabtay Hargeysa, wax weyn ka qabtay Murco, wax weyn ka qabtay Ceelgaabo. Run ahaana aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno dadka qurba jooga oo qayb weyn ka qaata dubudhiska iyo dhaqaalaha Soomaalilanda, ambaha soo masruufeen ama waxtar badan soo siiyeen. Iminka cilaaqaad wacan baa noo socda. Waxaanu ku dhiiran gelin inaanu tusanay wixii aan awoodi karaynay, runtii aan filay inay daawadeen eenoon qaban karaynay, aanu u tusno inaan wax yaraan soo ururno lagu celi karo wixii aan ku qaban karayn. Waxaa rajaynaya sanadkan inay xaggeyga soo jeestaa. Wahagaagkaasi waxa uu ahaa duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab. Sidii aan horeba u sheegay, mashaariicda ugu waaweyna ay waddo dowladda hoose magaalada Berbera ayaa waxaa ka mid a dhinaca horumarinta jidadka. Xogeyaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi ayaa nooga waramay sida howlahaasi ay u wadaan. bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeyaan waddooyinka cusub ee iminka aanu sanadka gebagabadiisa aanu dhammaystirayno, waana qaybtii ugu dambeysay ee aan ugu talagalay 5 kilomitir aanu sanadka ku ballan qaaday oo sanadkan aan ku guulaysanay. Qaybihii ugu dambeeyey weeyaan intan, waxa weeyaan istiriidyadan marka la soo geeyo 1400 mitir weeye. Halkan waxa weeyaan waa taalooyinkii iyo astaantii dowladda hoose ee Berbera oo aan iyo waddooyinka cusub aanu sanadka cusub samaynay. Halkan waa garanaysaano, waxa weeyaan waa meelihii aanu bannaynay ee shidayaro hortiisa. Marka waxa weeyaan qaybihii aanu magaalada sanadka cusub aanu waddooyinka laamida ka dhignay weeyaan ee ku jiray blaankeega, waanaanu dhammaystirnay. Marka halkan waxaa ah jida fridkiisu yahay ilaa 1500 mitir ilaa dhakhtarka dabadiisa ayaa ku jira. Marka isagana insha allahu tacaala waanu ka qaadi doonaa muuqaalkeeda, waanu idin tusi doonaa indhihiinana waa ku aragtay. Gaadiidku awal buu ku samayn jirtay suuqa magaalada lowrkiisu ku dhici jiray. Imika say u kala fudaadaan ama ay waddada ay bankaradaa doonayaan bargayna wax ka soo qaadaan bakhaarada waaweyn ah ayay kala fududeysay. Markaana waa wadda noo fududeysay markii aanu samaynay, aan ugu talagalay inay gaadiidka lowrinkiisa kala yareyso. Markaana waa wadda 1500 mitir ah
waa dhakhtarka ka dhacaysa marka la isku geeyo. Waa ka mid ah wadooyinka aan u talagalay sanadka cusub ee bisha Feb waxay dhammaatay November. Sanadkii cusub 2011 ayay dhammaatay wadadan. Waxaad arkaysaa tigaha yaryar ee adeegaya waxay sahleen marka laamiyada sameynay inay dadka u fududeeyaan transportation oo ay inta xaafadda ka soo qaadaan ay geeyaan xaafadda kale magaalada Koonheeda. Awal laakiin rafka may socon karayn, laakiin imika laamiyada awoodeed qofku markiiba waxa weeyaan taxi yaroo fudo 5,000 shilin ayuu helayaa dhag, dabadna Finland soo dhigayaa, soo cararayaa, Buurashiiq buu geynaya, halkaa magaalada Koonheeda Bari buu geynaya. Marka waxyaabaha u sahlay bay ka mid tahay laamiyadan. Dadka sahlay magaalada inay u sahlanaado sanadka cusubna waa jidadka aanu sameynay muxuu ahaa waana jidad marka la isku soo wada celiyo ilaa 5 kilomitir oo qadaro yaryar ilaa 200 mitir ay leeyihiin gaadiidka lowrka kasoo wareegi jireen. Dadkaa sameynay inay qaybsanto marka magaalada xagga Bari uga baxayaan ay tan dusha maraan oo magaalada uu ka yaraado lowrkeedu ayay noo sahlanaatay. Halkan waxa weeyaan waa dugsigii saaxil wadadan. Waxaan doonaynaa imikaan halkan aanu ka taagannahay istaag, halkan aanu ka taagannahay waxaan doonaynaa inaan saldhigga wadajir iyo ilaa iyo garoonka kubadda ee cusub aan samaynayna aanu ku xibno. Qaybtii ayaa halkan taagan dugsigii hoose dhexe ee saaxil. Marka aan ugu talagalay sanadka cusub inaan wadada kale yeelan kaga xidhno 2012-ka. Marka qaybtan waxay ku joogtaa halkan, waxaanan sugnay ilaa qaybteeda hoose inaan kaanu sii socono. Wada halbowlaha oon magaaladana ugu talagalnay waxa weeyaan xaafadihii shirka. Waa xaafadahan doonayna inay marka dambe isu beddelaan magaalooyin bakhaaraaho oo noqoto centerka ugu weyn magaalada wax lagu kala gacansado. Xaruntiinta Habshiil iyo Somtel wad arkaysaa. Ilaa iyo halkaa waxaa kaga xidhantay wadada halbowle ee barwaaqo qabata. Halkanna marka laga wareego ilaa iyo dheela madiina ee magaalada Berbera, sida qaybaha horaan soo marnay dhammaanteed inay isu wada bedesho laami oo istiriidada magaalada wada gala. Marka waa qaybaha ugu muhiimsan ee aanu shaqooyinka ugu badan ka qabannay. Waanu doonaynana dadka reer Berbera gurigiisu marka ay laamid hormarto waxaan loo noqon doonin tobaraankiisa iyo nidaamkiisa dhismo rasmi ah noqonayaa. Wuxuu kaloo noqonayaa meel ka qiimo badan markii hore qiimaha lahayd. Sidaa darteed waa imika intaan maray oo dhan ilaa iyo qaybta shirkaanu soo qaadnay waxa weeye laamiyadii aanu sanadka cusub aanu samaynay. Insha allahu tacaala intaa iyo in ka badan ka dambe inaan ku qabanno waana qaybaha ugu muhiimsan ee magaalada wax laga qabtay. Waxaan ugu talagalay inay noqdaan qaybaha ugu muhiimsan ee magaalada aan laamiga ka bixinay weeyaan ee aan halkan kaga soo xidhnay suuqa Number 1-ka. Halkan waxaad ku arkaysaa dhagaxan kula hereriyay ninkii tagay baa arkay. Waa qaybaha ugu muhiimsan. Halkan waxaa ah dhagax aan ugu talagalay inuu iskalgalo oo laamiyada looga maarmo.
markaa examples baan ku sameeyay trainer baan ku sameeyay inay waxa dhibaato weyn jirtaa waxa weeyaan waxa labor iska qaaliya ama shaqaalaha saadirteed laga ha marka la israado sameeyaa mushkilada ugu weyn jirtaa waxa weeyaan ma suurto gasho waxa weeyaan waxa kala batay la midiyo iyo kharashkeedii ba kala batay markaa in waa kaas waa dhagaxa uskelgelaya waa mitan centimeter baa loo qoraya ilaa iyo waxaan sameynay laba boqol oo mitir ilaa iyo waxaan sameynay ilaa iyo intaad arkayso laba boqol oo mitir oo intaan ugu talagalay in examples-ka aan ku sameyno marka haddii noo sahlanaado inuu leebelkeenu jabnaado waxay noqonaysaa qaybaha ugu quruxda badan ee magaaladu xidhanto wakaa dhagaxi wakaa markaa waxa weeyaan isagii laamidina waan isku xidhnay muddo dheer laamiga ugu dambeysay berbera waxaan aada iyo aada ula yaabay muwaadiniinta joogta ee shaqaalaha ka dowladda hoose sida uga shaqeeyeen ma magaalada hagaajiyeen magaalada markii ugu dambeysay wada jaam minan baahad iminkana waxa weeye laameeyo badan oo xaafadaba ku yaalla ayaan ku arkay anigu og oo nin siyaasi ah laamiyadu qiimaha ay leeyihiin sababta waxa weeye standardka marka la isku celceliyo ee ah lagu qiimeeyo laamiyada afrika laga sameeyo halka kilomitrba waxa weeye $1 million ma garata $1 million weye halka kilomitrba marka waxa weeye waxaa ka muuqata halkaa in maamulka dowladda hoose ee degmadan jooga inay yihiin dad muwaadiniina oo u soo joojisay dalkoodii iyo dadkoodii waxa weeye qiyaastii 10 kilomitr hadday noqoto isku celcelinta laamiyada la sameeyey waa $10 million standardka caalamka dee lagu qiimeeyo laamiyada hal kilomitrba $1 million ayaa lagu qiimeeyay $1 marka waxa weeye waan ku hambalyeynayaa maamulka dowladda hoose sida wanaagsan ee ay dalkoodii iyo dadkoodii wax ugu qabteen weyn sanadkan aanu qabanaynay waa stadium weyn oo ciyaaraha ah ugu maanaanta la gelin kubadda oo qura noqdo inay qayb basketballs ah ay ku jirto qaybtii oradada oo la dhex ordi karo ana ay ku jirto qaab casriyeysan oo la jaan qaadi karaa stadiumyada adugu markan idhaahda geeska afrikaba inuu noqdo dhismaha naga dambeeya waa aragtaan waxa weye qaybtii VIP-da ee la fariisanayay dhinaca imika kuraasta baa ka socotaa dhinaca kalena qaybtii kale ka soo jeedaysay weli qaybta imika waxaanu maraynaa 50% masaafad weyn buu ku fadhiyaa kharash dooran uu ku fadhiyaa runtii cidi nagamay caawinin waxa weye waxa yar ee aanu u ururinay dowladda hoose ayaanu suurtogal ka dhignay inaanu garoonkan kaga dhammaystirno waxaana rajaynaya ilaa December isagoo casriyeysan oo dhammaystiran inay soomaalidana isugu timaado waanu ku rajaweynay halkaasaa ka muuqata waxa weeyaan hoosada dowladda hoose ee degmada berbera ee gaadiidka dowladda hoose xaruntooda halkaas waa qaybta xafiisyada halkaas waxa weeye hoosadii laga sii deynay maxaa ahayd saliidda sida halka ka muuqata iyadoo halkan aanu ribeer garaynay aanu hagaajinay halkan waxaa safan gaadiidka dowladda hoose
gaadiidka dowladda hoose si aanu u fadhiisanin ama uu hadduu mid fadhiisto midda kale ka kale uu meesheeda u galo waxaan ugu talagalay. Halkan waxaa ka muuqatay booyadii bilaacadda qaadayay labada booyadood halkaa u xiga. Waxa weeyaan waa laba booyadood oo ah kuwa ka qaada bilaacadaha nuuga magaalada. Marka haday taas masalan yara hakato ama yara fadhiisto waxaan u tagay taalawada isbeer u ahaato. Halkan waxa weeyaan iska rogooyinkii dowladda hoose oo weliba ay qaar imika shaqada u baxeen, laakiin ilaa imika halkan ilaa afar iskarogaa ka muuqda. Mid kalena dibadda ku maqantay gaadiidkii yaryaraa oo ay laba istaan bay ku maqan yihiin oo imika ay u baxeen buufinta sare magaalada oo laba xaajiyadooda iyo tan maaliyadda. Marka halkan waxaa ka maqan tii saxada iyo tii kale muxuu ahaaday dhulka. Marka iyagoo gaadiidka yarare loogu talagalay in howlaha fudfudiyaan, halkan waxaa ka muuqda booyadaha dowladda hoose. Waxa weeyaan waa laba waaweyn oo u dhaamiya goobaha hay-adaha sida kantaroolada, jiifto, meelaha kale, xeebaha, darafyada oo loogu talagalay dadka deegaanka ayaanay biyo gaarin inay ka cabaan. Marka waa booyadaha istaanbiga u ah ama haddii dalka biyadaamsaa mararka qaarkood gurmad ka gala. Waxa weeyaan gawaadhida qaybta qorsheynta gaadiidkiisa weyaan gaadhida koonaha ka muuqda. Kan waa gaadhigii dabdamiska oo loogu talagalay markii aafa meel ka kacdo ama dab meel ka kaco inuu istaanbi ahaado 24 hoursna shiftigu ay isku bedelaan. Halkan waxaa iyadana ka muuqataa booyada dowladda hoose ee daamurka oo loogu talagay waddooyinka lagu shubo. Booyadan waa booyadii ugu horreysay ee Soomaaliland yeelato qaranku yeesho ee daamur shubta, oon iyadana sanadkan cusub keenay oo aan ugu talagalay waddooyin karaan wadno iyadoo qaar horena kasoo shaqatay kuwa imkaanu wadnana noo fududeysay ee markiiba aanu shubno. Waa booyada cusub ee qaranka ugu horreysay ee qaranku yeesho ee daamurka shubta oo ah otomaatig gudaha shirka laga hagayo marka la doonayo in magaalada laamideeda la shubo ama meelaha laamida lagu talagalay. Marka gudaha otomaatig uga hagaysa halku qofku halkaa iska taagi jiray ama qacbada u liqi jiray iminka darawalka u quraayo babatamada ku dhufanaya dhegdhegdhegdheg dabadeedna markii loo baahdo saasay ku shubaysaa. Halkan waxa weeyaan waa gaadhiga wiishka ayaan ugu talagalay waxyaabaha ma garanaysaa ama marka xoolaha ama geela la qaadayo markuu meelaha ku baqtiyo inuu isa saaro dabeedna iska rogo. Halkaa la jiidi jiray waan ugu talagalay inaan la jiidine neefkuugu hoolmaya ama qashinbu ama wuxuu ka tegaya hilibkii oo barka tegaya, laakiin imika waa la saaraya. Waxaan kaloo ugu talagalay bahalo loogu talagalay iyagana qashinka lagu qaado isa saarayo mar iska rogayo. Tan waa booyadii labaad aan idiin sheegayee biyaha dhaamisa xagga dekedda ku maqantay waa rugyada dowladda hoose ay leedahay. Waan ugu talagalay waddooyinka. Halkan waxaa kaloo ku arkaysaan sheegashii dowladda hoose ay lahayd iyo greedertii noo sahlaysay mar walba inay waddooyinku noo fududaan inaan sameyno. La-aantoodna haddaanaan qalabkaa keenin howl maalmeedka ama shaqada rasmiga aanu imika dardargelinta aanu ka wadno degmada mamay suurtagalin haddaanu qalabkan walin. Qalabka haddaan la keeninna marka hore waxma qaban kartid. Cabdiraxmaan maxamed axmed oo ku magac dheere abwaalcaad. Markaa shalaytayga waxaa yidhi ereyga suugaanta in la doorbidaan rabay waxqabad aayaheennaaye markuu aada u biyadhigay tuskii aan u gacan haadshaayuun baa dadka igi qaldamay iyo abaalgudayay oo ay waxla arkeen ayuun baa dadkaygii qaldamay io abaalgudaye samahan u goobyaalayay een geed walba u jiray intifaaca khayrka iyo naqaan idinku gubaabshay indhihiina oo shana nasrigii waydinka helay askartiiyo shaqaalihii dalkii jiidda ku asquubay in mushaaharadii loo kordhiyey waad ogsoon tahayee in isbeddelku taariikhi yahay tahay la ogaaday in isbeddelku taariikhi yahay tahay la ogaaday inta horumar gaadhay iyo haddaan saaxil baasteeyo intii horumar gaadhay haddaan saaxil baasteeyo ilaba ku jirtaa berberi waxyaabaha isbeddelka
لبتهاي وكهر قلاي أوفيسيه دقمة مابل كه دولة ده هوسة رجى لو إيج مدي باكس بداي قول أيام بدل النقطة إلى بيودو نرجعي دوغا باكس بداي النقطة إلى بيودو نرجعي دوغا باكس بداي لا أنسحي محقبة قيمله وبساعدي لا أنسحي وحقبة قيمله أوه بساعدي أغلى دل السياسي يقول يعني إذا كتلوه تاجي ولا له وضنيك أغلب يقول أدو طبعاً يو استراتيجية زي اللامية ده أدو روح ضيع ويسو أنا جحد جودي أركاء مرخاتية إن اسمه ده التاريخ جاي تاني فهمتي سيرس كانوا قلنا وحويان ودم جلس كذا قرن أيو استان دراه ودو حسابات ولا قرن يا وح لوران كراو حنا كده دون هديمون كقار سيدا لو برنامج شقيني مكوا كلو إلكترونيك هو اللي هذا إيميسان بيميس oo noo fudeyay hawsha xisaabaadka waxaan ugu fudeyay markii hore waxa lagu shaqeyn jiray system manual system la yiraahdo oo for example food book oo kale miisaanid marka wax weyn buugaa weyn wax lagu qoray jiray waqtiga hore la wada garanaya laakiin ninka waxa la sameeyay system casri ah oo electronic ah oo backup system wax leedahay ayaa leh oo data backup oo computer computerized ah taas wax weyn aan waqti badan ku qaadan in marka wax baaris macnaha ma doonayso 3 sano ama 4 sano inaad information financial information aad diyaarisho ugu noqonaysaa inaad wixii searching kareyso aad taado day to day iyo tus report ka easy markii waa soo produce kareyso xagga macnaha aan dakhliga oo kale inaad ogaan karto qofkii haduu lacagtii lagu lahaa qayb ahaan bixiyay in qayb kale uu marba doodayo kale oo aanu ku reebin waxba programs ku xulan weeyaano connect jira hagaagintaasna waxa ku dhann barnaamijkii aanu kaga hadlaynay hawlaha ay qabato dawladda hoose ee magaalada Berbera waa Cabdi Salaan Hereri oo idin ku dhaafaya nabadgelyo